صحفيينتا قبل كساحل أي حس دعاء أو سمية مدحويني هوري جمهورية سومالان الله أن حريستي محمد حاجي إبراهيم عقال حس قد عده وسبيين قبورها وكو أسن يهي إي مقالة بربرا أي وحا حس كاسي كلاسو قيب قلي قدوم يها قبل كساحل تامع يوسف أحمد يحل دبا سعيد علمي روبلا أو كترسن مضانا ياشو قولها وكيلة دي السومالي لان صحفيينتا قلدواني قبل كساحل قار كود أو هل كاسي كهل دي وحا إي تلمامين إن سند قورد شان يطبناد أي كسو وريك تمركي مدحويني هوري محمد حاجي إبراهيم عقال أو غيريودي أي هل كان أقد عيني ينمات إي حباشي سو أو أيكون أي نظيفين كسامي دونا سيدو أوكالي حولان نولايكو وريكين دونا الحبسي قويني مقالة بربرا يعسبت الخلي ميركا مناسبة دين أو قيد حسكا عنو مرحوكا حسا إنو لو ند عيني يو وحان وطلق اللي إنانو قدها حباشان كبيرنو لباتين قيد طبان نفوارينا عنو قيبينو ciil manuunka iyo ciilka weyn dadkaasi in iyaguna maanta halka ay ducada qaybtooda ay siino hawshan cid ba gacan weyn noo geysay si aan wax xuskan u filinahay ururahan wax ogeyaha dawladda hoose ee magaalada Barbare Cabdikariin Cade aad baan ugu mahadnaqaynaa Sahel Media Organization ee munaasabadda ujeedadoodu waxay ahayd in marxuumka loo duceeyo oo la xuso taariikhii kala duwanaa iyo halgankii uu dalka u soo maray ee bulshada Soomaalilandna baaki dahabka hayo kaga jiray iyo halgankii siyaasadeed ee dheeraa ee wadankan iyo horumarkiisa uu soo galay aanu xusno marxuum maxamed xaj ibraahin ciqaal oo ah aabihii dhidibihii barbaarihii koriyihii ee halgamaagii dib u xoreynta iyo magaranaysay soo noqoshada Soomaaliland ee ayaan halkan ku xusnaa hadaan lahayn saxaafadda gobolka Saaxil qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madana maxamed xaj ibraahin ciqaal oo maanta soo qaban qaabiyeen bahda miiriyaha gobolka Saaxil gudoomiyaha gobolka Saaxil jaamac Yuusuf Axmed iyo xildhibaan Saciid Cilmi Roobla oo halkaas ka hadlay waxay u duceeyeen Allaha uu naxariistay madaxweynaha hore jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed xaji ibraahin ciqaal dadka Allaha naxariisto naxariistii jannada Ilaahay siiyo waa madaxweynihii qaranka ee dhidibada u aasay jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta aan kulnaa loolayno waa madaxweynihii hubka dhigista sameeyay waa madaxweynihii maanta abniga lagu kala degan yahay iyo xasiloonida iyo horumarka inoo aflaxay ee wadada toosan ina mariyay baa weeyaan hadday 100 sanadood gaadho taariikhdu waxay soo samaxday xaj ibraahin ciqaal dabtu waxa weeye wuxuu qabtay ban leelaawin jiil kasta way xasuusanayaan baa jirta ragga dambeeyay oo wixii yaraa uu sameeyay masaxay kuwa iga walaan la xasuusanayn kuwa waan idin sheegayaa waxaa la yidhi baabiye taariikhdiisa udubaa la baabiyey oo walaaliye wixii madaxtooyada loogu yimi lafteeda waxaa lagu riday dustbin allaha u naxariistay madaxweynihii labaad ee Soomaaliland maxamed xaaji ibraahin ciqaal ayaa muddadii uu Soomaaliland hoggaaminayay waxaa lagu xasuustaa waxyaabo tiro badan oo xilligaasi ka fuliyay Soomaaliland balse inagoo aan ku soo qaadan karin warkan kuna soo koobi karin waxaanu dul istaagi doonaa waxyaabo kooban oo ah maxamed xaaji ibraahin ciqaal ayaa lagu xasuustaa allaha u naxariistay hubka dhigistii biil maleeshiyaadkii Soomaaliland samaynta lacagta shilin Soomaaliland taa xilligan uu qaranku isticmaalo taabagelinta hanaanka xisbiyada badan ee dimuqraadiyadda ee xilligan Soomaaliland laga tartamo samaynta dastuurka Soomaaliland iyo weliba dhammaystirka qaab dhismeedka dawladnimo ee xilligan Soomaaliland ay u dhisan tahay Mubaarak Nirig Telefishanka Caalamiga Star TV Berbera.